wasiirkeen arrimaha dibadda safiir cawad wasiirka maaraynta musiibada iyo gargaarka wasiir xamza safiirka turkida walaalaha aan nahay ambassador yilmaz madaxda xogeyaha joogtada wasaaradda madaxda wasaaradda caafimaadka ka socota iyo wasaaradda labada wasaaradood kale arrimaha dibadda iyo wasaaradda gargaarka siduu sheegay wasiir cawad waxaan meesha u nimid inaan qaabilno ka gudoonno walaalaheen dowladda turkida macaawinada ay noo soo dirtay saakay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde international airport siduu sheegay safiirka wasiirka waxa waaye waa qaybtii ugu horreysa macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii alle idmo waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa turkida walaalaha aan nahay mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato maaragtay degdeg gargaar degdeg dadka ugu horreeyo na soo gaara inay yihiin waqtiga ugu fiicnaay macaawidaana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortegi karo qofka lagu kaalmayn karo saad la socotaan cudurkan daawama leh laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa lagu caawini karaa waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayo looga hortagayay in cudurka uu faafo sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontlineka ah laabka ka shaqeeya isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan oo ay ka mid tahay afxirashada maaskaska waxalaala wixii maaragta qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahneen runtii baahi weyn ay u jirtay waxaan la qabaa wasiir cawad iyo wasiir xamza mahadcelinta iyo ka gudoonka sharafta leh ee saaka aan meeshaan u fadhino waa mahadsantahay ambassador asalaamu calaykum